قلبي لي تبتل صياما دعاء الصلاة حياتي مع الله أجمل مع الله تحلو الحياة وقلبي لي تبتل صياما دعاء الصلاة بشهر مزاياه أكمل تفوق الشهور سواه ففيه الكتاب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد مالمهن وحارن وليني قصدي نو موسى عليه الصلاة والسلام سيدان هراء صوشيقني قصدي نو موسى آد بأولرته وحي أباهن تهي دول استاق إيوه وقتية بضان إن لقو دول استاقه anagan waxaan isku dayna waxay tahay inta aan is leenahay faa'iido noo tahay oo si boobsiis ah inaan u dul istaagno taa awgeeda ilaahay subxaanahu wa ta'aala qisatu muusa alayhi salaatu wasalaam in ay badan iyo cashar badan buu noo sheekay casharada uu noo sheekay waxaa ka mid ah khadir ma maqashaan ha suuratul kahf jumca kasta waan akhrinaa إلهي سبحانه وتعالى وحكاشك يوحيت هاي يعني إلهي وحوتها محيت أدون كمل أدون إلهي إنو يحي طبعا لما أنت أدون بان هاي نبيدي أنا قبل لما أنت نبشر كاستا هي خلقي كاستو إلهي سبحانه وتعالى وأبوغي إنت سكدب ما لما المحكمة أو حد على وحيت هاي إنه موسى عليه الصلاة والسلام سيدنا صامرتي إلهي إنو أدعي استيفقه قولي wuxuu ku ducaystay waxay tahay in hadalkiisa la fahmo hadalkiis markuu dadka ay fahmayaan hadal xikmad leh hadal kooban inay noqoto buu ku ducaystay ilaahay ducadiisa wuu aqbalay rabbani israa'iil markastoo muusa khudbayn jiray aad bay u jeclaysan jireen hadalkiisa bal xikmadihiisa iyo caqligiisa iyo qaabku wax uu xalinayo iyo qaabku uu hadlayo aad bay u jeclaysteen maalmaha maalin maalmaha ka mid ah si wanaagsan buu ula hadlay rabbani israa'iil ayadoo sidaas ay tahay kulankaas quuxda badan ay fadhiyaan ayaa nin istaagay wuxuu dhahay muusow yacnii sida u kala dhigaysa hadalka iyo wanaagii cilmiga kaa buuxa ma jirta adduunka hadda aan ku nool nahay qof adiga kaa cilmi badan su-aashaasay weydiiyeen kadib muusa calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nebi kaliimullaah ilaahay baa doortay cilmi badan iyo xikmad badan iyo mucjizo buu u dheeraa cilmigiisa wuxuu dhahay waxay tahay maya aniga ugu aqoon badan adduunka hadda kadib baa ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyoodanow muuse calayhi salaatu wasalaam loo sheegay inuu jiro addoon ka mid ah addoommadiida oo cilmi aan siinay oo adiga kaa cilmi badan aayadaha suuratu yuusuf qisadiisa markaan ka sheekeyna waxaan soo maqnay qof kastoo cilmi badan mahmaa cilmigiis uu meel ku gaaro waxaa ka sii sareeya oo ka cilmi badan qof kale adduunkan waa la isku baahan yahay adduunkan aqoontu waa sheega dhammaantiidna aadanka na weydaarisa isla markaana ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegay waxay tahay muusa inuu jiro addoon kale ka cilmi badan aqoon kale leh kadibna muusa calayhi salaatu wasalaam nebiga wanaagga badan fiiri jawaabta intaas inay ku ekaatay ahayd laakiin wuxuu ilaahay subxaana ka dalbaday inuu la kulmo addoonkaas si ugu qaato cilmi nebi waaye uu safarayaa hadda oo amdiya xuquba ma daalay ma joogsana ilaa aniga aan aado majmaca albaxrayn labada bad meesha kulmaysa oo kulankii culmada tafaasiis meelo badan bay sheegeen niid iyo nacani faris meelo badan bay sheegeen laakiin meel ilaahi subxana uu tahaa majmaca albaxrayn labada bad meel iskaga darsamaysay agteeda inuu kala kulmi doon nin lagu magacaabo khadir calayhi salaatu wasalaam inuusan joogsanaynin inuu safray ehelkiisa ka tagay qoomkii nebiga uu ahaa iyo rasuulka uu ahaa uu ka tagay uu baxay si uu u aado taalibulcilmi lidaalika ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuuna barayaa waxay tahay inaan naqa dad cilmiga u safra cilmiga aqoonta waa u baahan tahay da'daada mahma ay jirto taytalkaaga mahma uu ku fadhiyo aqoonta ma dhammaato qof kibir badan iyo qof aan wax doonayn cilmiga ma bartaan lidaalika cilmiga
maskaxda bay kubcinaysaa, jirka cuntada buu kubciyaa, waa sax. Laakiin ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu dhahay waxay tahay qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, ma simna kuwa cilmiga iyo cilmiga ku daalee kuwa cilmiga ku daalin, sababtoo ah cilmiga waxay quudisaa waa maskaxda. Ibni aadan meeshuu ku fikiro, fikradda ay ka imaado, xikmadaha ay ka soo burqato, meesha aad meel dheer aad wax ka aragtid waa fikradaha. Isha waxaa laga telefishinka hadda inay gaarto, laakiin fikirkii caqliga wuxuu gaarayaa waxay tahay meel ka baxsan adduunkan hadda aan degannahay ama aan joognaba. Lidaalika cilmiga waxa loo baahan yahay qofkan uusan ku daalin buu ilaah subxaana watacaala barayaa. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu noo sii baray waxay tahay inaad u safartid culimmada waagaa waxay dhihi jireen waxay tahay utlubu lcilm walow siin ilaah ka dhigay, yani siin waxa meelaha ugu fog baa loogu tiran jiray. Haddaba ay tahay yani shiinaba haba ilaah ka dhigay u dalab cilmig, yani hakadana cilmiga u safartid. Cilmiga waxa u baahan tahay qofkii u baahan inuu u dhaqaaqa u safro. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu naba barayaa. Waxaan leeyahay waxay tahay kadib su'aasha waxay tahay intuu u safray yuu la kulmay, muxuu ka bartay, waxa uu ku bartay maxay ahayd, sidee bay kulankii u dhacday, oo ilaah subxaana watacaala addoon ka cilbaday inay jirto sidee bay u dhacday. qisada Nabi Muuse waxaan ka baranaynaa waxay tahay in aan noqono dad mar walba raadiya cilmiga, cilmiga doonta raadiya iyo wix la mita oo dhan, sababtoo ah Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam wuxuu u safray waxay tahay si uu cilmi uu u raadiyo, safar dheer ayuu u galay. Cilmigana fadli badan ayay leedahay, qof walba loo baahan yahay mar walba inuu raadiyo. Xataa Nabi sallallahu calayhi wasalaam uu leeyahay man salaka tariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu tariiqan ila aljanna, qofkii qaada waddo uu ku raadinayaa cilmi iyo aqoon iyo waxbarasho iyo wix lamita oo dhan, ilaah subxaana watacaala wuxuu u fududeeyaa waxay tahay waddada jannada. Raadi cilmi, adiga qiimo waxaad ku leedahay, sharaf waxaad ku leedahay waxay tahay waa inta wax aad taqaanid, inta wax aad garanaysid. jismigan quruxda badan ilaah subxaana watacaala ku siiyey ma taqaanan halka laga maamulo, halka ugu qiimo badan waa maskaxdaada. maskaxdaadana waxa keliya lagu qurxiyo, waxa keliya yacni qaabka u fekeraysid iyo qaabka waxyaaba aad u arkaysid oo dhan lagu ziyaadaya cilmiga iyo aqoonta oo dhan waxay tahay waa cilmiga, waa wax aqrinta weeyaan, inaad wax aqrisid iyo wix lamita oo dhan. aayadda ugu horeeya diinta islaamka maxay leedahay? iqra' bismi rabbika aladii khalaq, aqri bay leedahay. yacni aqrinta ay ka bilaabataa aqoon walba iyo cilmi walba iyo wax lamita oo dhan. marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay diintaadan inaad wax ku ogaatid. xataa Nabi sallallahu calayhi wasalaam uu leeyahay man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofki ilaah subxaana watacaala khayr iyo wanaag la doona diinta ayuu fahansiiyaa. diintaada baro oo ka mid ah salaada, maxaa buriya, maxaa waajib ah, maxaa shardi ah, maxaa iyo wax lamita oo dhan. soonka, zakada, xajka marka aadaysid iyo cumrada iyo wix lamita oo dhan. laa ilaaha illa maxaa laga wadaa qur-aanka aayadaha qaarkood inaad ogaatid tafsiirkiisa. salaada dukanaysa waxaad aqinaysaa waxay tahay tabbat yada abi lahabin watab, waxaad aqinaysaa waxaysa walcasri ina alinsaana lafii khusr, maxaa laga wadaa aayadaha macaanka badan oo dhan inaad ogaatid. taas waa koob. labaadna waxay tahay cilmiga adduunka, maadaama aad ku nooshahay adduunkan quruxda badan, in aad cilmi iyo aqoon dhinaca aad ku fiican tahay aad wax ku siyaasatid iyo wix lamita oo dhan, asigana waa muhiim. fafus bicilmin taxish xayan bihi abada, ku guulaysa cilmi aqoon ku guulayso weligaaga waxaad noqonaysaa waxay tahay qof nool. imise qof ayaa hadda geeriyooday? ilaa hadda waa la sheegayaa imaamu shaafici, bukhaari, imaamyadaas oo dhan way intaas sano kahor ayay geeriyoodeen, ilaa hadda magacooda waa la sheegayaa. einstein xitaa kuwa yacni kuwa kale xitaa einstein iyo culimmada dhan oo culumta kale ku takhasusay, ilaa hadda magacyooda waa la maqlaa. sababta magacyooda loo maqla ma taqaanaa? sababtoo cilmi iyo aqoon ay adduunka ku ziyaadiyeen, waxbay ku ziyaadiyeen adduunkan. haddaadan adiga wax ku ziyaadin adaaba ziyaada ku noqdaba. marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay qof walba anaga naga mid tahay ku dadaal cilmiga,
والله واح كقيمة بضم ملاهن قد ذا الأقونت علم محيته وأقون أقون ووحبان أوجاتي آدم أوجين ويان يعني وحبان حتى دعوين كلا سبحانه وتعالى قوان كن وبرع وحكم ده وقل رب زدني علما رب يو إيه زيادة علم إلهي وإيه زيادة علم أقون هذه اللي جوز زيادة وحوا بوات هاي سطاب صوبت العقد وإيمان يسوين بحيسة وحول ب يحلم وحيا بقى وإيمان يوبحين لكن علمي أقون تواب أذيع بقى ما توم مكوا حق سد أوح أوجاتي مسك حدا أيك جرا أذيع ويان بقى قاب كأفكر سد دبي حتى أنا أسبدلا يحلم يتعلن أنا كود ذا لنا هذا كذب أقون والله أنا جا وحكلي أنسكوها مرين كرنا وأقونتي علمي ويان dalkeen qoxda badan waxa kaliya aan ku horumarin karno aan ku bedeli karno waa aqoonta cilmiga weeyaan aan ku dadaalno aqoonta cilmiga hadaba ku dadaal wax aqriska wax aqri si aad u aragtid taariikhda ummadii la soo dhaafay oo dhan wax aqri si aad u ogaatid wax aadan ogeyn wax aqri si janna u gashid wax aqri si yaani aqoon badan cilmi badan u ogaatid wax aqriska aan ku dadaalno walaalayaal yaani mahma Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay aqoon la'aan waa iftiin la'aan محاكا قوة بضا مهما هذا أقول لآن وإفتين لآن أقول هذي سنجرين علم هذي سنجرين إفتين مجيط ومقدي أوكلويان ما كان كنت ذلك علمك إن شاء الله تعالى كو قرحي نلوش هذا إبشان بركيسان رمضانك إن الزيادة علمي آخرة أو شقي ستت يأدونك أنا آذن إلو بإن شاء الله تعالى حياتي مع الله أجمل مع الله تحلو حياة وقلبي إليه تبتل صياما دعاء